قار كاميدا هاوينكا سومالان اي كنول مغالدا هرغيسا ايا سيدارين ليه اوغا هادلاي ديل كير دوان لوغيستي موادين كير هر سومالان اي كسوغنا مغالدا مقدشو هاوينكاني ايا سيدارين ليه اوغا هادلاي ديل كا لوغيستي مرحوم انجنير عبد الناصر موسى دهبلي او اها انجنير كهول جريجري غرام كا دياردها اي مغالدا مقدشو waxa ayna haweenkani dilka marxuumka ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay injineer Cabdi Nasir iyagoo xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha amaanka ugu baaqay in muwaadin reer Soomaaliland ee ku sugan dalka Soomaaliya laga soo daadgureeyo Ilaahay sabir iyo naga ka siiyo anaga dadkii dhalayna Ilaahay sabir iyo naga ka siiyo هذا واحد لنا تريز الله بركاته إن الله وإن الله راجعون هلك واحد كم وجهنا تيرانية ده هل ييجا قرن إرسو مال لنا إدل كفوش حلو هو جيستي مقالة مقدشو إلى هاي دل كي دب كو دد كي دلا إرسو مال لنا بقى سمرية من صادقها كسيو سمال لنا واحد كبوها رسو ماليا ما دبوا قرنو ما مر هذه إنه أو ما دبوا قلنا دل كان واحد كده بيا حسن شيخ يمه هاد سلاد سمال يين الله حمانين yeen la xumaan Soomaaliya dii ataa maanta bilowday waa ka shalayn hawadayada iyo dalka Soomaaliyeena dib u soo geli meesh taas waa Hassan Sheikh yahayda xulmaha ayaa leeyahay waan kala simada quruma ka dhaxaysa u sheegaya iyo hay'ada ka arinta foosho xun ee halkaan laga sameeyay idinkana waa idin taala waa tu idinkana la isku xad gudbo idin taala dabagalkeeda halkan maanta waxaanu ka hadlaynaa oo nu ka tiraayoonayna inanka halka muqdu xamar ku dishay ay ogaan u dileenayo u kas Soomaaliland darteed ay ku dileen haday Soomaaliland darteed ku dileenna rag aar goosan waaya oo qaba waaya ma nihine ta ka raacda Hassan Sheekh uu ka shalayni isaga ka shalayn adduweynahana waxaanu leenahay tii hore nu kaga tagnay ayay tu labaad maantana ku darsadeen oo ay tu labaad ku darsadeen oo waa ku aku dilay sarkaalkii xamar jooga iyaga u shaqeynayay oo maanta ku dilay aradu kale yimid Itoobiya ayuu ninkaas uu iga duulin sida ahaan buu ku dilaa Hassan Sheikh ma had salaad baan u haysanaa labada nin baa si lagu helabana waa la helayaa inta dhex joogtay maanta dhex taagtaagana waxaan leeyahay dhiigu tuunba laydinkaga nuugiyay nacasiya yahuuday iskaga baxa oo maxay dhex dhigay ee ka dhex fadhidaan sida inankaa loo dilun baa idinkana laydin daydayanaya laydin dilaya qaranka Soomaaliland siduu dhameystiran yahay kala waxaan tahsadeenaya waalidkii dhalay iyo walaalihii waxay noqotay Hassan Sheikh Maxamuud dilku geystay iyo ubaxu gurayo waa lagaaga daba jooga kama shaqaynaa anagu airborkiina airborkiina waa maahan uu galay inanku yahay idinka halkaa ku dilay inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun geerayada diirtaayada le ee ubaxayagii ku timid ubaxayagii ku timid waanu ka xunnahay maanta reer Soomaaliland iyo waalidkii uu ka dhashay waanu ka tacsaneynaa waa geeri fool xun oo nagu timid maalinka maanta ninka diirtaayada nagu reebay ee Soomaaliland diirtaaya ku reebay ee maanta wixii islaamaba diirtaaya ku reebay ee Hassan Sheikh iyo ninka la socda ayaanu u haysanaa maanta dib kuguma haynin adigu ku shaqeynayay Soomaaliland muu shaqeynay laakiin magac buu ku dhintay adigay noqotay Hassan Sheekhow ilaahay ka sakow rag baa kuu maqan habeenkiisu buu dhintay laakiin Hassan Sheekhow hawl kuu taala adiga weeyaan annagu dilna ku samayn mayno gowrgowricina mayno Hargeysa way buuxdaa meel walba way buuxdaa gebele way buuxdaa waariyaha Hassan Sheekh wadaanu ku haysanaa lillaahi wa inaa raajicuun inaa lillaahi wa inaa raajicuun aga waanu ka tiraayoonaynaa halka waxaan uga tiraayoonaynaa inanka yare waxaan ku la googooyay ee ragga gurigiisa ka soo baxay Hassan Sheekh ay waxaan ku ragga u sameeyay maasaad ay ragga u sameeyeen ee gurigooda ka soo baxay maahan salaad ee ragga waxaan ku lixnilo gurigooda ka soo baxay ma ninkaaga saaray iyagaa googooyay iyagaa noo haysanaa halkan taas si tiraaya leh waxaan uga dirayaa qaranka Soomaaliland oo dhan Soomaaliland waxaan ka doonaynaa inay muujiyaan shucuurtooda ku saabsan sarkaalkooda lagu qashay dowladda xamar ay dishay Hassan Sheekh umar dilka u haysanaa inay meel saaraana waanu ka sugeynaa waxaanu doonaynaa shucuurtooda inay Soomaaliland gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan laga muujiyo in laga banaanbaxo inay inankoodii inankaana ay soo saaraan diyaaradda midkeegana halkan aanu ku aasanaynaa gayaga halkaa ku qalanay.
saraakiisha ay u shaqo tagay iyada u shaqo tagay anaga noomay shaqeynayn iyada u shaqeynaye ay qasheen ay shirqaal u dhigeen xasan sheekow adiga ayaa ka dambeeya adiga ayaa ka dambeeya adiga iyo mahad salaad ba ka dambeeya adaanan ku haysana rag ayaga hel helday ee tii iyaga dilay beenaale war may dilin war ragoogi adiga shirqaal u dilay wax weey waalidintii la sheesay samayay iimaan saada qaalaha ka siiyo سومال لان جب جد أورنا سمر يمن سادة الله كسيو بسم الله الرحمن الرحيم سمر يمن الله نقصيو أنت وقلك سنسرى الله لي حاصل شيخ يا دولة يا شعب كي ساد لي لا أي واحد مكبر يا لا أي تدخل مكان أنت سمر يمن نقول بقى ولا قد حجرا نبت قليو دونيا نك نك هاد لي دك دك هلاك هنا سرقال كي يا حمر لو جورعي وأنا كحول نهاي وأنا حسن شيخ بدري أنا كيدا حسن شيخ بدري سرقال بوها nin wuxuu haatirsanaa Soomaaliyeen iyo waxan ku dhig ka baxay weeyaan waxan idin ka codsanaya inaad meedkiisa noo keentaan aan ku samirnaa meedkiisa noo keentaan aad ka codsanaa ma sargaalkayga inankayga bayloodka ka bayloodka ay reer xamarku cuneen ay qasheen ay halka ku dabeen ay say doonaan ka yeeleen annaguna waxaan ugu aargudaynaa dawladdeedu hanoo fasaxdo yaa inoo xirin dadkan u layn doono yaana inoo xirin hadii kale sida ugu wanaagsan ay kaga jawaabi karaan ha kaga jawaabaan ilbiran kaasay dhibaatada uu geysanay sida xul dileen ay maxay heday ay daldaleen insha allah kuwana masiiba ku dhici doonta isbaayga ilaah waxaan leeyahay xasan sheekow intaad ina meelaydu dishood si badheedho muran madoona u dishay annagaa isku kaaya garaacin kuwa aad dishaed badheerka u dishayd sida qarsoonidaa u dishay kuwaad xidhataa isku kaaya garaacaysaan nagaga darne meydkaygana noo soo qaado noo soo dadeji kuwaad naga xidhata inaa noo soo daa sidee aad dowladnimadii iyo sharciga haddaad yeeli weydana sida sharciga qaldaraan uga dhaqmayno waad garanaysaa sifeeda horta ilaahay baa ka xisaabin ninkaa miskiinka ee kibirka ku dilan ilaahay baa ka xisaabin oo waxa weeyaan dhiig ilaahay ninka dhiig islaam galaa ilaahay baa uga jawaabo maanta baqa yowma qiyaame ayaa loo diri doonaa laakiin waxaan sheegayaa xamar waxaan sheegayaa ilaa maalintaa sakiirka ahaa ilaa maanta sakiirka ilaa maanta sideeta jirka ahay way daba socotay waxaan leeyahay waxaan ka haysaana ma jirto lixdankii baan calankayga qaatay shaqaysku ma lihiin ayaguna waa ayagana koonfur baa la yidhaahda waxay xukumi jiray muxuu ahaa talyaani aniga ingiriis bay xukumi jiray waa la ii sheegay markaa mabaan jirin ana noo dagaal xamaray boqonnimadu maanta tu kugu kooban maaha waatu aad ku soo dhalatay waxa weeye ha sheegan magac soomaaliyeed magacaabaa bee magac soomaaliyeed ha sheegan ninka dalkaaga kuu shaqaynaya kula jooga ee maganta ku ah ee waddan soomaaliyeed dhex joogan cadi xamar waa cadaawe waxaan halkan taxsi tiraayala uga dirayaa wiilkaygii sarkaalka ahaa ee xasan sheekh maxamuud ku qashay muqdisho ayaan halkan taxsi tiraayala uga diraya qoyskiisii iyo qaranka soomaalilan iyo ummadda soomaalilan oo dhanba ilaahayna xariis waasaca ha siiyo gacanka xaq daran baa dishay ilaahayna xariis waasaca ha siiyo waxaan taxsi tiraayala uga dirayaa jumhuuriyadda soomaalilan sargaalkoogii lagu qashay magaalada muqdisho ee uu ku qashay xasan sheekh iyo xulufadiisu iyo gaar ahaan waalidkiisii waxaan leeyahay naxariistii jannaallaha ku deeqo waxaa dishay gacanka xaq daran insha allahu biidhnillaahi kariim adduunyada hadduu ku dhuuntana aakhira ka dhuuman maayo gacanta ilaahay baa ka xoog weyn.